Soomaaliland ayaa daaha ka rogtay xeelad cusub oo ay u isticmaalayso xasilinta magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool. Waxana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu amar markii ugu horeysay ku siiyay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inay difaacaan midnimada iyo wadajirka dhulahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhinaca kale, warbaahinta xogogaal ayaa u kuur gashay khasaaraha gaaray ciidamada isbaahaysiga ah ee maamul goboleedka Puntland iyo kuwa garaadada. Waxana ay soo ogaatay xaqiiqooyin ku dhacsoon magaalada Laascaan oo qaybaha ay ka degan yihiin iyo fariisimada ay ku leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay furihii qalalaasaha magaalada Laascaan in Soomaaliland loo daba fariisan doono hadda laga bilaabo. Taasi oo ay si rasmi ah ugala wareegayaan xulufada bariga Sool oo muddooyinkii ugu dambeysay waanwaan iyo wadahadal lala baryay. ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana waxa ay haystaan qaybaha ugu badan ee magaalada Laascaan. Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay amar ku siiyay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inay difaacaan qarannimada iyo midnimada dhulahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, taasi oo xiisadda magaalada Laascaan 4 bilood ee ugu dambeysay. ay Soomaaliland baryaysay wadahadal iyo waanwaan in lagu xalliyo taasi oo miiska wadahadalka la isku laabxaadhanayo. hase yeeshee xulufada bariga Sool oo siyaasiyiin iyo sida oo kale madax dhaqameed ay dabada ka riixayaan ayaa arrintaasi u cuntami weyday. inkasta oo aanay ku guulaysan, waxa ay awood wixii ay lahaayeen isugu geeyeen sidii ay Soomaaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda u kala dhantaali lahaayeen, ayna isu hortaagi lahaayeen horumarka ballaadhan ee ka socda Soomaaliland ee 2-30 sannadood ee ugu dambeysay la soo dhisay. maalinimadii shalay ahaa ayaa waxay dadaal naf iyo maal bale u hureen sidii ay u baajin lahaayeen xuska 18 Mey oo si weyn Soomaaliland iyo guud ahaanba caalamka loogaga dabaaldegay. goobaha duleedada ah iyo bariga galbeedka magaalada Laascaan ayaana ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay kaga gacan sarreeyeen. waxaana gaadhay sida ila wareedyada hoose noo xaqiijiyeen ay warbaahinta xogogaal helaysaa khasaarihii ugu ballaadhnaa. inta la og yahayna iska horimaadkii shalay ayaa waxa uu galaaftay in ka badan 200 dhalinyaro ah, kuwaasi oo lagu soo khalday in magaalada Laascaan ee xarunta gobolka Sool maamul goboleedka madax bannaan Soomaaliland loo samayn doono. hase yeeshee waa marka ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo fariisimada ugu waaweyn ku leh gobolka Sool barigiisa laga saaro. taasi oo u muuqata waqtigan xaadirka ah mid ay wax waliba ka sokeeyaan maadaama ciidamadii ugu badnaa saanad casriya iyo sida oo kale saraakiil khibradli ay halkaasi ku sugan yihiin. khasaaraha tiradhaafka ana waxa keenay sida saraakiil ciidan oo ku xeel dheer xaaladan oo kale ay warbaahinta xogogaal u xaqiijiyeen. gacanqaadka oo ay ku horeynayaan fariisimada ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ka sokeeyaan dhul bannaani iyo sida oo kale kala amar qaadasho la'aan ay meesha ka baxayso maamulka iyo kala dambayntu marka ay bilaabanto xiisadu. hadaw iyo hadaf fara badan ayay tanina u horseedaa iyo hadafkii ay lahaayeen oo maalin walba aanay ka gaadhin meeshii ay doonayeen. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si odaytinimo iyo sida oo kale mas-uuliyadii ku dheehan tahay 3 bilood ee ugu dambeysay u raajicinayay in xiisadda magaalada Laascaan ee xarunta gobolka Sool miiska wadahadalka lagaga heshiiyo ayaa iminka arrintaasi ganafka ku dhuftay. waxaana uu sheegay in furihii nabadgelyada gacanta Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku jiro xiisadda magaalada Laascaan ay sida ugu dhaqsaha badan u soo afjari doonaan. jiidda gobolka Sool ayaana waxa ay Soomaaliland ku sii daabulaysaa ciidamadii ugu badnaa kuwaasi oo isticmaali doona awood dheeraada saanad casriya iyo khibradda ay leeyihiin. wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan.